furkan sharafta badal ee aan u maleeynahay in degmooyinka degmadegmaad uu soo qabteen markii hore ee gobolka Banaadir oo dhan barba degmada tagayseen oo ayagu idin la socdaan maxay golaha wasiirada qaar kamid ah hatta aan arkay mararka qaar ku dirayso wasaaraha oo muxuu ahaa degmada uu sheesay kaxda ka dabaldegay habeen dhaxdaas oo muxuu ahaa ee ku soo afurayo waa nabadgelyada iyo barwaaqada la helay bay ka turjumaysa in sharafta iyo karaamada inta qana hoosh aad qabteen boolis ahaan iyo amni ahaanba marka inaad ka sii badisaan oo faraska waxa uu shalo ugu dhuftaa inuu ka sii badiye aan la sidiganin oo nimankan gobolkooda uu dhacay argixisada kan haadirka ah ee tayada booliska ay kor u kacayso ayna isbedeshay waxaan kala taliyay in sulub uga mahadnaqaya gabdhaha quruxda badan ee dharka quruxda badan ee ciidanka booliska iyo garaadada ku caawa halkan ku labisan oo fadhiya quruxda aad soo bandhigtay heybadii dawladnimo oo ka muuqato meeshan taasna waxa uga mahadnaqaya taliyaha anaga gudoomiyaheen gabdhuhu waxay u leeyihiin qiimeyn gooni ah gobolka Banaadir waxaan naga wada shaqeyn ka soo sokeysa midda ragga adna sidii oo kale aan ka filaynaa waxaan u istaaganahay kulligeen xasilinta gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanna haddii gobolka Banaadir uu aan xasilo Soomaaliya oo xasishay waay arrimaha hortabinta inoole ama dadkeena u leh ee wanaagsan ee aan rabna in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciida inay dadku si habsami leh ay ku ciidaan amnigoodana aan sugno wax wanaagsanna aan soo tabinno waxna aan ka hortagno marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahadcelinaynaa sidaan horeba u sheegay maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqeynaya caasimadda muddadii aan wada shaqeynaynay ee la soo dhaafay waxaan ku guuleysanay in aan ka shaqeyno shaqo aragti midaysan leh shaqo wada tashi iyo isu qabsoomi iyo wada hawlgal laga hortagayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed guulo waaweyn baan ka soo hoyinay runtii oo dadka Soomaaliyeed guulo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oo hawlgalka iyo dib u dhiska dalkeena qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno aan kaga arrinsanayno waxyaabaha aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba waxaan isleeyahay haddaynu si midaysan u shaqeyno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo muuqaal xumeeyaha xumeynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira haddii aan ka shaqeyno aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga waxyaabaha wanaagsan oo si isku mida aynu u shaqeyno dalkeenna waxaan isleeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa wax badan baana inoo qabsoomaya haddaa leedmo waxaa ogtihiin meesha aynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayna aynu sida wanaagsan aynu u fadhiino walwalka aan lahayn oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqeynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan intaas kadib waxaan u baahanahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno oo ah badbaadada iyo samatabixinta ummadda Soomaaliyeed inaynu ka hortagno waxyaabaha xumeynaya bulshada oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga ummadda Soomaaliyeed
waxaad ogtiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii la soo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay hawlgeliyey maalmo dhaweyd waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhexqarinayay iyo waxaa sida tooska ah intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha oo la gubayay noocay u ekaayeen waad arkayseen waxa loogu talagalay ee loo keenayo waxay ahaayeen ama loogu talagalay in laga iibiyo dhallinyaro soomaaliyeed ama arday ha ahaado ama ha ahaado muwaadin hadda waqtigiisii soo maaragtay ku jira la nacfisan lahaa xooggiis khawaariista oo aan isleenahay maantay waxay ku jiraan dabargooyn meeshii ugu dambeysay inaan iska kaashanno aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya ciidanka booliiska, kaalmo fara badan iyo dibudhis fara badan ka geystay intii yarayd ee aan ciidanka joogay. Si gaar aan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, waa mahadsantihiin. Caddahay shaqadii uu qabtay, shaqooyinkaasna ma qabsoomeen haddii amniga aan la sugin. Inta amniga sugtayna haddee waa inta goobtan fadhiisa iyo in lagu daray. Waad ku mahadsantihiin sida aad amniga u sugteen. Guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan, runtii aad iyo aad baan arrintaas u bogaadinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaasha kale oo isku xirka amniga beyska u ah. Leenahay booliiska Soomaaliyeed taliyahooda iyo garbihiisa waxaan uga mahadcelinaynaa caawa afur wadareedkan ay noo sameeyeen oo runtii sida uu ka dhawaajinayay Senator Fartaag, beryo badan aan ku soo wadnay degmooyinka iyo daafaha magaalada, inaan caawa hay-adihii amniga, hay-ad ka mid ah xarunteedii aan halkan caawa ku soo gunaanadayno, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Bulshada iyo booliisku mar hore isdhexgaleen, laakiin caawa waa booliiska iyo baarlamaanka isdhexgalayaan umalaynaa. Maxaa yeelay meesha baarlamaanka yaa ku badan, marka waxay ku tusayaan inay dirsihiin baarlamaanka iyo booliiska. Waxaan ku hadlayaa magaca saxaafadda. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin taliska booliska Soomaaliya iyo taliyihiisa iyo horwadeenadiisaba kulankan qiimaha badan ay noo sameeyeen maalmihii barakaysanaa oo ugu dambeeyey Ramadaanka. Runtii ummad aan iswadan oo aan isla socon ummad maaha. Marka booliska iyo saxaafadda iyo ummaddii qaybaheedii kaloo dhan in laysku yimaado maalin raxmad badan qalbigay raxmad iyo farxad gelinaysaa. Marka jazaakumullaahu khayran. Booliskana waa uga mahad celinaynaa runtii wada shaqayn xoog leh oo la soo koobi karin ayay inta garaankooda iyagoo sharciga ilaalinaya qiimaha saxaafaddana yaqaan ay la yeeshaan. Wixii ciladaho jira waa la isku sheegaa, kadibna waxbaa laga qabtaa. Marka waa ku bogaadinaa mar kale, waana uga mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan ay boolisku u hayaan ummadda Soomaaliya.